wabarakaatuh. Marka hore waxaan horta salaan qaali halkaan maryo u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda qaran ee Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi, ugana mahad celinayaa runtii xilka culus oo dee aan cadami waad aragtaane aan umalinaya culayskuusa runtii inuu jaliil aada u culus yahay wiika garteen aad baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan salaan khaas u dirayaa ciidamada qaranka Soomaaliland meel kastay kaga sugan yihiin waddanka. Marka saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan inta maanta halka taagan igu soo dhoweysa oo ka qayb qaadanaysa soo dhoweynteyda, oo runtii aan umalinaya dee dhilay daayarna ugu dhacay xagga diyaaradda oo sabr iyo xoogaa dulqaad muujiyey sugitaankaygii. Intaa waxaan sii raacanayaa waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliland min bari min galbeed iyo xeebaha inta ku raacsanba. Mid waa xaqiiq idin sheegayaa ummadda wada Soomaaliland weeye, meel kastay joogaan intaa xuduudda dalka Soomaaliland midayso, laakiin waxaa la yidhaahdaa tabliiqintu dadka mar inay wada gaadho oo ku soo kala horeysaa insha allah tabliiqa dadka gaarsiinaya insha allah inaan hadda ka qayb qaato ciise ahaan anigu waliba xoog weyn saaro iguna dhiirinayso runtii ballanqaadkii iyo siyaasad dabacsanaantii uu muujiyey madaxweyne Muuse Biixi, iguna soo dhiirisay inaan gudaha soo galo runtii waxna kala qabto ballanqaadyadiisii uu ballanqaaday madaxweynuhu ballanqaaday inuu siyaasadda furfurayo khaasatan gobollada ka aradan oo deegaanada ka aradan oo ay ka mid tahay gobolka Sanaag. Runtii aanu hadda ka afkooda macnaan deegaan ka soo jeedo iyo shacabweynahoodaba aad baan idin salaamayaa insha allah. Hadde waynu isu dambeynaa wax badan oo dambe wasaarkeena insha allah. Warbaahinta maxalliga ee sheegaya inaad Soomaalilanimada ka aaminsanayd qadiyad aad u fog, maantana waxaa tiri tabliiqiyada inaan gaarsiiyaan faraya arrintaada ma waxa isbeddel ku ah magacaabista lagu magacaabay tabliiqnimada kugu kalifisay? Su-aashaada inaan argacle marka hore horta su-aashu horta waxa weeyaan aumalanaya Soomaaliland aniga wa iga weynta adigana waa kaa weynta oo Soomaaliland waxaan umalanayaa waxaa 26 June 1960 baa qarankana dhashay. Intii ka horreysay xoogaa siyaasad xumo badan aynu la kacaa ku faynay oo marba maalinba meel taagnayd baa jirtay. Siyaasadda nimba maalinba meel buu kaga soo tartamayay. Maanta halkan joogaa Hargeysan taagana waxaan ku soo dhaweynaa wasiirkaygii wasaaradda Gaashaandhiga Muudane Ciise. Waxaan aada ugu soo dhaweynaynaa inaan la shaqayn doono intaa uu wasiirka noo yahay, Ilaahay hadduu idhaahdo, si daacadnimo iyo si walaalnimo inaan la shaqayn doono, isagana Ilaahay inuu ku hadiyo inuu madaxdii si fiican noo haagta Ilaahay ka dhigano, annagana Ilaahay naga dhigo kuwii si daacada ula shaqeeya ee madaxdooda ka dambeeya, Ilaahay naga dhigo. Wasiir ku soo dhawow, si niyasamid aan kugu soo dhaweynaa, si daacadaana kula shaqeeyanaa, Ilaahay hadduu idhaa insha allahu tacaala. Wixii kale howlana dee markay xilweertidu dhammaataan ka wada hadli doona insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan idin salaamayaa marka hore iyo mar labaadba. Amarka koowaad ee acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, shaydaan naaran. Markaan arkay qoraalka cabdiwaxuud soo dejiyey xogta saaidka, markaan arkay intii hadda qoraaladii iyo ra'yadii ugu dambeeyey cabdixarigle macaad masar diiqaal cabdiwaaxid faadumo looshade laftigeed ugu dambeysa hadda walaashii faadumo looshade, markaan arkay proposalkii iyo doodii dheereed halka soo martay anigoo ah Ciise Xawar, waxaan bataatanba kasoo horjeeda horta wax mudaaharaad la yidhaahdo. Kow, wax mudaaharaad la yidhaahdo inuu dhaco baan kasoo horjeeda, ama aynu ku tashano taladeedaba ay ka mid noqoto sidaa walaashay Faadumo looshada sheegtay. Waa adcab shay qof bini aadan ka fikiro, nin bakhtiyey oo dhintay, qof dhintay hadal waxa weeye fakarkiis weeye oo gacanta kor u taago oo macnaha Kurdistan ka liidata magaratay oo maxaan ku lahdaa waa shay wax la qabto.
wixii ugu liitay lagu tashado way waxa lay taas way ga taas musaataana mudahraad horta anigu fikirka uu jirin anigoo still ixtiraamaya dadka ra'yigiisa qof kasta fikirkii ugu mahad celinaya ku degay wada iyo xuraamintay sameeyeen gudiga difaaca iyo siyaasadda iyo say uga soo baaraantay taas waa hadalkayga maxaan aaminsanahay marka anigu dabo ciise ahaan waxaa wallaahi ayaan ku dhaartay haddana ku dhaaranaya mar labaad iyo mar saddexaadba nimanka buurta ku jira ee hadda inu inagu isugu nimay qorshahooda iyo dhibtoodii xanuunkooda isu keen keenay waxaa aniga iga xanuun badan nimanka galbeedka naga xiga somaliland la yidhaah somaliland baa igaga daran igaga xun haddii kuna muslim iyo kuna al-shabaab iyo nimanka buurta ku jira hay hurdeen hay joogeen inaynu nimankaas itijaah adag ilaaha baa warsakeen isku dhamaado ay noqonayso inuu taagalaa inuu qabanqabaheeda iyo hawsheeda kalo baananu qaba nimankaasna duq bay keenayaan waa waday one day weeye one dayga khasaare maxaa dhiman kara toban baa dhiman kara tobankaas aynu sacrifice garayno magtoodana aynu inagu bixino xitaa hadday inaga dhexdeena ka dhintana ballan qaadno ma diyaaruna ilaahayna ay buogiy laakiin inaynu waxaa la yidhi niman shan tukaari oo shacri kaa wareebe nimankaas wax badan bay ina buurteen oo dhinac inoo riixeen nimankaa nimayo qorshihii aynu kaga hortegi lahayn oo xabada aynu waa samayn karaa oo waa aaminsanahay sidaata qorshaha la sheegay nin kastoo gurigaaga amataa ninkeedi ama shankeedi ama saddex keedi afarta nin baa qasi kara ilaahay ba ogyahay oo aanay meel kasoo dhaafi karin ciidan baa ku jira halka hadii la dhaho waa cararaya ana waxaan aaminsanahay ciise xawar ahaa nimanka colaad iyo xabad iyo dagaal inaynu gelino wixii intaa ka dambeeyaana dee mudaharaad sidaa walaashay hodan axmed a sheegaysay mudaharaad kagamana joogin nimanka aynu xabo iska celino hadalka saraakiisha waa dhegeystay sarkaal walaalka kasoo hadlay sarkaalka abaabulka arrimaha buurta maadaama aan maanta dagaal buurta furinta ka furayn maadaama aan fulin xabadi ka socon buurta xabadan buurta iyo abaabulka lagaga jiro waxaa wax ka muhiimsan cadowga dabada waxaa la ninka wararka kugu dhuftiya ka kugu ruxa xun baa leeyahy nimankaasaa inagaga daran nimankaa buurta ku jiro waa afarta nin nimankani laakiin laba boqol oo nin hadday ugu bataan oo buntland halkaa usoo fadhido oo inagu halka u joogno oo aan meela looga soo gurmanayn laakiin nimanka dhaqan raba ina dhaqan bedelaan oo ina caragediyaan oo dadkeenii saas bay ugu sacabatumayaan aa arkaysaan sheikh iyo shariif nimankaas waa waxaweeyaan waa boog bugto inagu raagtay inaynu soo afjarro intaynan meel kale aad oo buur waxba ka qaada mayno haddaynanu taan iska qaban karin hadhowna waxaa imanaysa iga walle inaynu inaanu al-shabaab iyo buurta aynu ku mudaaharaadno taas wayga taa ra'yigeyga ciise ahaan soo horay wayga soo fikirday markaan xuraamiyey markaan dhinac kasta ka eegay markaan indhaindheeyey niyo niman yahow boqol nin way isu keeni karaa boqol nin waxa weeyaan waynu isu keeni karaa wax kasta nagu qaadato budgetka hadda aynu soo propose garaynay baa ku filan 2 days 3 days aynu ku mobilize garayno nimankaas ilaa yube ilaa jiidda hore aynu siddeetan ninkaa geyno wallaahi hadday maqlaan askar baa halkaa ku jirta ciidan baa jooga inaan habari kasoo dhaqaaqin xabad kasoo dhaqaaqimayso nin warsangeliyo halkaa jooga ciidamada nimankeena qoryaha inoo wataa dee waxaa horkola dee belaha lagu sheegayo nin warsangeliyo qori la aadi maayo taasina waa xaqiiq wey niman qolaysha sheena waxa weeya nimankan waxa boogta ugu xun waxa ugu xun ay ka cararaan waa xabad baa dhacday oo instability-ga iyo dhibta ay kauskarinayaan sidii walaashay sayna ale ka sheekeynaysay baa wax walba adduunka uga daran bilcakasti waa mudaaharaadi waxaa la leeyahay war waaba si qof baa ka dhawaajay qofkii baana xasuusan waxba la leeyahy waaba aas dimuqraadiyadeeda iyo hawshooda iyagaaba kusii shidanayaan ba ilahay gogi mida kale wrs haddaad waraalka oo dhinac ka codeynaya aragtay la arko adna aad halka calayn ka sideeta oo mid calan ka duwan sideeta
wixii khilaaf iyo dhib unba sii siyaadatee hawshaas anoo always ixtiraamayo xushmadii qadarino haya intii kasoo shaqeysay iyo intii talada keentay, waxaan aaminsanahay hawshaas aynu xolka warf ma lagu dayi kaga dhigno, wax kasta ha nagu qaato. ilaah habeen intaynaas hadda waxa weeye kunkun isku xukun caawa diyaar baa mulaha lahay sida raggii diqaal iyo cabdixarig low sheegaya rab ilaa ra-yigoogaiyo wa iga bixis. wax badan baynu qaban karnaa innaga waxa weeyaan awooddeena yaynu soo limid kareen haddaynu talada daacad ka nahay weyn. laakiin mudaaharaad oo wixii ugu liita ah ugu daciifsanaa ah waxa weeyaan istaahil kuma ninafta waashe waxa weeye innagaa isilhaameynayna innagoo halka taagan maanta maxaynu qaban karaa haddaynu maanta mudaaharaad hoos kusoo noqono. magaceenna iyo s s b iyo waxaanu u taaganahay wax magac iyo dadkuna usoo hoganayaan innagoo deegaanka aynu degano kasoo jeedna maanta ka hor istaagna oo xabad kaga hor istaagna waxa lanagu soo wado oo ilhaanada oo dulmiga oo aynanu ka bidahayn oo shaqo kulahayn oo waxba inoogu jirin oo dhowr iyo labaatankaa sano maalinba yani la rabo dadkeena caruurteena iyo maatadeena in lagu iibsado. aad baan idin salaamay haddaan hadalkeeda ku dheereeyey. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. laakiin boosashakeyga anigoo ciise xawara oo fakerkeyga saliima ku hadlaya waxa weeye mudaaharaad dib mooyadan inooguma jirtay waxa nagaga dhow mooyaane, laakiin wax alla hadday dagaal noqoto amaan ehel keeno amaan toban qof keeno amaan ka badan keeno ama aan qoryo gado ama aan lacag ku bixiyo wixii igaga soo aada inaan ilaahay naga ogihi inaan ka cidda one percent kaha garanayn baan idin ballan qaadaya. aad baan idin salaamay. assalaamu calaykum. inaan roob salaam cabdullah cabdiwaxdo aad baan kuu salaamay korneyl. waa sax weeye taasun bay tegaysaa dagaal waa kow wixii hadda halkaasu ku dhammaaday waxa weeye maanta waxa weeye waa war the beginning of war wey dagaal declaration of war caadi weeye ama horgala ahaado ama soo raaco ama meel kale ha ka keeno inta iyo inta la socotaba way isku mid sam category bay ku label garaysan yihiin waxa weeyaan dee waa run weye idoor inagoo kuwaas hadda magacoodeena xataa xuso maxamed ciise almasiix saabi idoor way isnaqaanaa marka guushina waa yadul culyana waa soo baxaysa insha allah ma raagayso. aad baan kuu salaamaya insha allah. innaga wixi hadda abaabul iyo howlgelin unbaa diyaar inaanu diyaar garoono unbaa taas unbaa waajib inagu ah iyo wixii dee iyo inaanu u qalab qaadano. aad baana kuu salaamaya korneel iyo dhammaan inta kula golaha ku jirta. asalaamu calaykum.